warsaxaafadeed kan ay maanta sida wada jirka u qabteen gandaha beesha Jibriil Yunis ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay ku taageersan yihiin iscasilaadii musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka u cid aqoonyahan Cabdirashiid Xasan Matan waxaanay hoosta ka xariiqeen inay ku raacsan yihiin go'aankaasi geesta kale waxay farin iyo tusaalooyin u direen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid injineer Faisal Cali Waraabe oo ay ku tilmaameen hadallada ka soo yeedhaya kuwa aan loo meel dayin waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay hadalada shirkan jaraa'id aan ku qabanay hortanba badno hadal kooban oo laga yiri miidiyaha gudoomiyaha xisbiga u cudna ka yiri ayaan u baahanahay inaan u jawaab ka bixino Dr. Cabdirashiid Xasan Matan oo u sharaxnaa gudoomiyaha kaynka xisbiga oo hadal casilaadiisii hadalka toban tuuray Faisal Cali Waran yaani yaro wajoob ka bixinay intaasna waxay tahay Cabdirashiid xisbigaas oo dhulka yaala uu soo saaray gobolka awdal la aad uga hogeliyay hadduuna aad uga ololeyn kartidiisa iyo dadkiisa isagoo ku xisaabtamayo oo gobolka gaarsiiyay gobolkii ugu taageero badnaaba ah nasiib wanaag ma ahay kolkuu xisbigu is qabsaday hadduu iska casilay wanaagu sharafta uu ka xumaatay yiri in hadal gudoomiyihii xisbiga uu cid ku tuuro oo miidiyaha mariyo aad iyo aad baan ugu xunnahay mana jeclan reer koob ka dhashay waa reer miisaanle oo kaa ka soo saaray xisbiga awalla uu soo baxayay iminkana reerku halkuu galo iyay taageeradii isaga soo mo iyay ka muuqan doontaa waxu qalma maaha aad baanan ugu xunnahay dhammaan salaadiinta aqoon-yahanada culimadiinka madasha isugu timiday asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu in yar baan hadal yaroo kooban baan ka odhanayaa is-casilaadii iyo ka imaashihii uu ka yimiday xisbiga u cid aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Matan intaasoo ah horta awalan waxaan ku taageersannahay is-casilaada uu iska soo casilay xisbiga aad iyo aad baan ugu taageersannahay inuu ka soo baxo kadib markii uu waayey himiladii uu ka rabay xisbiga markuu waayey Cabdirashiid inuu ka soo baxo waan ku taageersannahay waana ku ayidsannahay haddaan nahay beesha uu ka dhashay ta kale waxa weeye Cabdirashiid nin fudud xisbigana fudayd ku soo galay ma ahayn wuxuu ahaa isagii Jamaal raggii ka soo saaray xisbiga godkii uu ku dhacay raggii ka soo saaray bay ahaayeen mana fududa Cabdirashiidna waa nin British awda lehe nin fudud oo mataqaanaa cid fudud ama ka dhashay ama qoys yar ka dhashay ma aha horta taa waxaan ka leeyahay hadalkii odaygu uu ku yiri Faisal ta kale waxa weeye halka iminka uu aqoonyahan Cabdirashiid maadaama uu fudayd kagama soo bixin shirkii yaani xisbigii fudaydna uma socdo waxaanan ku ayidsannahay meesha uu hogaamiyo beesha ee uu horkoco ayaanu ku daba joognaa heer iyo hoona waan u huraynaa naftayada taageeradana waan siinaynaa Cabdirashiidna waa hoggaankii ee reerka waana ku taageersanahay meeshu marnaan ku waajisanna maanta way bishu 29 tahay bishii 12-aad 2015-ka waxaan halkan shirka diraa'id oo kooban aan kaga hadlaynaa hadalka soo daban tuurmay oonan raalli ummadda Soomaaliland aan ka raalli gelin annaguna aan iska raalli gelinayno aqoonyahan Cabdirashiid Xasan Axmed oo siyaasigii beeshan iyo Soomaaliland-ba ugu sharaxnaa musharaxa gudoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka ugu sharaxnaa biyadiidka uu ka soo biyadiiday xisbigii uu ku jiray waa taageersannahay raadka dambena way ka muuqan doontaa siyaasiga beesha ka soo baxay weeye beel ay daba taagan yihiin waana Soomaaliland lixda gobol ee loo galaba wuxuu ka haysaa taageeradiisa waana ku taageersannahay siyaasiga aqoon-yahankii halka uu galay waan daba taaganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inuuna beesha weyne Jibriil Yunis aan meel cidlaal in la dhigo gartay inaana meel cidlaal beeshaas ku bixin waan taa waanu ku garab taaganahay waxaan leeyahay waliba ku maamahaya Faisal beri baa waxaa la yidhi soomaalidu waraabe ayuu ninu yimid waraabihiiba iyo waraabihiiba ninu yimid wuxuu yidhi waraabo hooyadaaba xanuunsan waraabihii baa yidhi hadday hooyaday ladnaatana waan jaqi hadday dhimatana waan cuni orda xisbiga uu Faisal gudoomiyaha waa xisbiga noocaas galaa haddii ayuu xisbigii laga iibsadana waan cuni haddii uu laga iibsan waayena waan haysan weeye marka waxaan leeyahay taasi
waxaan shacabiga reer Soomaaliland ee taageerayaasha xisbiga urud meel kasta oo joogan dal iyo dowlad aan ugu tacsiinayna galgalashada iyo guuldarada uu ku sameeyay Faisal annaguna waxaan hadaan u nahay beesha Jibril Yunis ee uu ka dhashay Cabdirashiid beeshi waxaan u nahay dalka Soomaaliland 23 sano xukumis Cabdiraxmaan oo Cali waxa ka dhashay Daahir Riyale Kaahin waxa ka dhashay 1964 ga Allahu naxariistay Aadan Isaaq Axmed oo isaguna taariikhda Soomaaliland bariga isku boodka ayaanu nahay Faisal waxaan u sheegaynaa inaanu nahay dadka taariikhda leh waxaan u sheegaynaa inaanu beel meel la dhigto aanan ahayn waxaan shacabiga ugu taaseenaynaa shacabiga Soomaaliland in aanu anagu ugu aanu Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah hoggaanka maanta siyaasadda noogu jiro meesha uu nagu hoggaamiyo inaanu ku garab taaganahay ayaanu halkan ka qireynaa Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Cabdil Casiis Cabdillaahi shabakada caalamiga ee Borama News magaalada Borama